ma ogtahay boqolkii qof ee meel wada fadhiyaba in kaliya ta 3 qof oo kamidi ay leeyihiin qorshe qoran oo diyaarsan oo meel u yaala oo ay doonayaan inay xaqiijiyaan 790 ka soo harayna 3 qof bay ka caawiyaan sidii qorshahooda u gaari lahaayeen sababtuna waxa weeyaan adigu hadii aanad qorshe lahayn dadka kale ayaa kugu darsan doona qorshahooda si aad ula xaqiijiso oo aad ula horumariso qoraagu wuxuu leeyahay sababta ugu weyn ee keenaysa inuu qofku ka caajiso ama inuu wahsigiisu bato ama dib u dhigashadiisu inay badato waxa weeye waa inuu humaag ka saaran yahay ama inuu har ka saaran yahay waxa dhabta ee uu noloshiisa ka doonayo marka wuxuu ku talinayaa haddaad doonayso inaad ka mid noqoto boqolkiiba 3 adduunyadan horumarka ballaaran ka sameeyay ee qorshaha leh inaad qaadato 4 tallaabo ee soo socota marka haddaad doonayso inaad ka mid noqoto 3 qof ee adduunkan horumarka ballaaran ka sameeyay waxaan kugula talinayaa sidoo qoraaguba sheegay 4 qodob ee soo socda inaad qaadato qodobka koobaad waa go'aan si dhab ah waa inaad go'aan uga gaadho noloshaada iyo qaabka aad waqtigaaga uga faa'iideysan lahayd dabcan waqtigu wuu socdaa ama adigu ka faa'iideyso ama ha ka faa'iideysanin laakiinse kulli waqtigu waa kii tagaya marka number 1 waxa muhiim ah inaad naftaada intaad meel la fadhiisato aad go'aan dhab ah aad ka gaadho qaabka adigu aad waqtigaaga uga faa'iideysan lahayd iyo waxa aad doonayso inuu waqtigaaga ku baxo qodobka labaad waana talada ugu muhiimsan qorshahaagu ha qornaado dabcan inta ugu badan marka dadka arrinka loo sheego waxay maskaxdooda ku soo dhaco markaaba ay sawirtaan anigu waxaan noloshayda ka doonayay qorshahayga maskaxdaydan ku haystaa laakiin waxa aad ogaataa in intaas adiga aygan xataa imika daawanaya waxa laga yaabaa inay maskaxdaada ku soo dhacday arrinkaas laakiin waxaad ogaataa qorshuhu hadduunu qornayn waa mid bilaa ruuxa waa gaari bilaa shidaala hadhow toolana dhexda ayuu ku dimi doonaa marka qof walba waxa aad ku tala gashaa qorshaha aad noloshan ka leedahay wuxuu doonaba ha ahaado inuu qoran yahay marka qoraagu wuxuu u bixiyay work from a list book leh waa inaad mar walba list aad sida tood warqadis daba wado waxa aad qabanaysan ay halka kugu diyaarsan yihiin talada saddexaad waa in aad yeelato waqti kama dambaysa oo aad qorshahaagan ku soo gabagabayso haddii maanta aad qorshe samaysato laakiinse qorshahaasi yahay mid iska furan tusaale ahaan oo aanad waqti uu ka dhamaanayba aanad garanayn taasi waxay keeni doontaa ugu dambeyn inuu fashil ku dhamaado adiguna aad ka caajista xaqiijintiisa bal imika waxaa suuraysataa qof maanta ciyaar daawanaya ciyaarta waa naqaanaa inta socoto 90 daqiiqo haddaan wax lagu darin laakiin lagu yiraahdo ciyaartaasi way iska furan tahay markay doontay dhamaan doonta iyo daawan laha cidina ma daawateen haddaad maanta tusaale ka soo qaad dugsi lagu geeyo waxbarasho bilowdo waad garanaysaa xilligu ka dhamaanayo laakiin waxaad ka warantaa hadduu iska furan yahay lagu yiraahdo xilligii aad dhamayso baa lagu dhamayn doonaa qofna waxba ma barteen marka waxa muhiim ah inuu qorshahaagu leeyahay deadline aad garanayso xilliga aad soo gabagabeynayso talada afraad ee ugu dambaysaana waxa weeyaan maalin walba waxa aad isku daydaa inaad hal tallaabo hore u socoto waxa la yiraahdaa adduunyada qofku meeshiisa ma taagnaado idar inaad hore u dhaqaaqdo tallaabo iyo inaad dib u noqoto ma jirto wax la yiraahdo muntasaf dariiq waxa la yiraahdaa dad badan ay aaminsan yihiin anigu horena uma socdo dibna uma socdo maalin walba haddii aad hore u socon weydo waxaad ogaataa inay adiga wax ka dhici doonaan ugu dambeyntii waxa la gaaray xilliga cashirka maanta aynu dabaqi lahayn cashirka ugu horeeya buuga wuxuu u bixiyay sad table miiskaaga hagaajisa weeyaan miiskaaga hagaajisa macnaha waxa uu ka wada noloshan qorshaha aad ka leedahay diyaarso intaanan wax kale loo gudbin markaas aynu cashirka u dabaqno soo qaado warqad iyo qalin waxaanad ku qortaa 10 hadaf ee aad jeclaan lahayd inaad xaqiijiso sanadka soo socda waliba qoraagu wuxuu kugula talinayaa inaad u qorto qaab ah inaad xaqiijisay oo kale tusaale ahaan sanadkii tagay waxa aan shaqeeyay lacag inta iyo inta wali ma shaqeeynin laakiin waad jeceshahay marka wuxuu ku leeyahay annama waxaad u qortaa ay dhacday oo kale sanadkii tagay waxa aan akhriyay intaasoo buug wax walba jeclaan lahayd 10 shay oo inaad xaqiijiso sanadka soo socda wuxuu kugula talinayaa inaad meel aad ku qorato 10 ka marka halka dhigato waa 10 shay noloshaada kuugu muhiimsan weeyaan ee aad doonaysaa inaad xaqiijiso haddii aad marka aanad hore u aqoon maanta aad baranaysaa qodobka labaad ee muhiimkii waxa weeyaan kugula talinayaa 10 ka inta aad dib ugu laabato waxa aad ka soo saartaa hadafka kuugu weyn
ee aad isleedahay haddaad xaqiijiso noloshaada wax weyn buu ka bedeli doonaa dabcan priority-ga iyo ahdaafta qaabka loo kala horreysiinayo waynu ku kala duwanahay qof walba waxbaa la weyn marka adigu fikir 10ka hadafka kuugu weyn ka soo dhex saar kadibna warqad labaad soo qaado hadafkaas si gaar ah u qor waxa aad diiwaan gelisaa xilliga aad bilaabayso xilliga aad dhamaynayso iyo xilliga aad ugu talagashay si kama dambaysa inaad xaqiijiso haddii aad halka exercise oo kaliya aad dhaqan geliso waxaan ku ballan qaadayaa noloshaada inaad horumar aad iyo aad u ballaaran aad ka samayn doonto intaynaan muuqaalkeenan aanan soo xilin waxaan kusoo gabagabeynayaa talo weyn oo qoraagu bixiyey aniguna aan ku taageersanahay taasoo ah inaad noloshaada qorshe u samaysatay waa shidaalka waxqabadka iyo horumarka mar walba adigaana ikhtiyaar u leh inaad ka mid noqoto 3% adduunyada dadka qorshuhu u degsan yihiin maaha inaad ka mid noqoto 97% ka soo haray ee kuwa ka hoos shaqeeya kana caawiya inay ahdaaftooda ay gaaraan maanta marka cashirkeena ugu horeeyay waxa uu ka hadlayaa waxa weyn inaad base-ka aad noloshaada aad u dejiso mar walbana waxaad xasuusnaataa inta ay ahdaaftaadu leeyihiin ayuu waxqabadkaaga mustaqbalkuna u leekaanaya cashirkeena maanta halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa ka hor intaynaan muuqaalkan soo xilin waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalka si dad badan u gaaro asxaabtaadana aad la sii wadaagto insha Allah waa cashirka soo socda iyo maalinka berri aad baa u mahadsantihiin